محي تاي قضب ككميت كاه يشيسكي قولها ودا تشيكي قراني دورشوين كيفاش المي محال لقدبون مدحظة دولادة دحي كوة فدرال كصوماليا مردبا إني يشيسكاس ولكو المي ديد مبولشو يميد سياسة دادا وغورين موقال كا انتان قودة قلين وحانكا عدسانا يا إناد لايك سارتو سيدو كرانات فلو غريسو بيجكا سينا شير غري سياس حابدون وغار موقال كان waxa hal bil iyo dhowr cisho laga jooga markii golaha wada tashiga qaran uu saxiixay heshiis muran badan dhaliyay oo lagu bedelay habka doorashooyinka dalka yaananka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya durba waxa buray oo hirgeli waayay qodob ka mid ah heshiiskaasi oo ahayd inuu ku fulo bil gudaheeda 27kii bishii May ayaa la saxiixay heshiiskan kaasi oo la kulmay diidmo bulsho iyo mid siyaasadeed sidoo kale beesha caalamka oo iyaduna siyaasad ahaan dhaqaale ahaan iyo military ahaan ba caawisa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa taxaddar ka muujisay heshiiskii golaha wada tashiga qaran sababta uu taageero bulsho u waayay heshiiskan waxaa lagu sheegay in beelaha qaar ay diidan yihiin in laga guuro hanaanka 4.5 oo laga reebay qoraalka heshiiskii la soo saaray balse dib lagu ogaaday in lagu heshiiyay in la tuuro beelaha qaar waxa ay diidan yihiin in ra'iisul wasaaraha la tirtiro oo madaxweyne ku xigeen loo guuro qaarna waxa ay ka soo horjeedaan sheekada labada xisbi dhammaan qodobadan waxaa la isku raacay in ay u baahan yihiin doodo iyo waliba heshiisyo intaan ka weyn qodobka 12aad ee heshiiskaas waxa uu ka hadlayay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sahoodimaha guddigan oo lagu heshiiyay in uu 15 xubnood ka koobnaado waxaa 3 xubnood laga sugayay dowladda dhexe halka 5 dowlad goboleed kalena iyo gobolka Banaadir laga rabay in ay min 2 xubnood soo magacaabaan sida ku cad qoraalkii lagu heshiiyay bil gudaheeda oo ka bilaabaneysay habeenkii heshiiska la saxiixay ee 27kii bishii May ayay ahayd in lagu soo magacaabo xubnahan laakiin waa ay shaqeyn weysay oo sidaas ayuu ku buray qodobkaasi inkastoo Puntland ay horay u diiday guud ahaan heshiiskii ka soo baxay xubnahaasi haddana intii kale ayaa iyaguna wax talaabo ahi u qaadin fulinta qodobkaasi waa qodobkii ugu horeeyay ee durbaha lagu fulin waayo xilligii lagu ballamay iyadoo aan xal loo helin tabashooyinka Puntland ma la dhisi karaa guddigan iyaduna waa su'aal kale oo meesha taala oo falanqeeyayaal badan ay qabaan laakiin sida muuqata qaar ka mid ah dhinacyadii heshiiskan saxiixay ayaa laga dareemayaa in aanay tabar badan gelinaynin fulintiisa iyo waliba ku qancintiisa bulshada madaxda maamul goboleedyada oo iyagu markii hore aad ugu cadaadinayay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud in heshiiskan la gaaro ayaa markii ay heleen muddo kororsigii ay rabeen waxaa ka muuqata inaanay hadda waqti badan iska gelinaynin fulinta qodobada kale ee heshiiska haddaba maxaa la gudboon madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada marba heshiis ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen haddii uu fulin waayay.